عليكم ورحمة الله وبركاته دمان واي سلامي خير تقيمائي شرفت لك وحرين تنين جيجا بوكر تكنولوجي كزر واذ مقال عصوب مقال كان وحن ركزو هاد دونا ان شاء الله اما كاد دونا اما كويك دونا سيدي عياد سيكي ديوان قلي كرتا بانجي لو يقانو بايب الله كونتي سلمر كان كدر سن كرتي اللعقة اللين كاللغو سمايو اما اللعقة الكترونيكا لغو كالادرسادو oo kuu fududeynaya inaad lacag aad elektaroonig ah aad ku dirsatid bangiyada kale isla markaana lacag ahaan lagugu soo diro sida isaga diiwaangelin lahayd ayaan daba ku tusinayaa oo muuqaalkan ku tusinayaa bal asxaabta ka mid ah iga soo codsaday sida loo samaysto oo ku adkaaday midha marka taas ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan kusoo dhawo muuqaalka hadday taamir koobada janagiga soo booqatay fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan isla markaana muuqaalada la socota ahaan badan baan ka soo dhigo wax soo faransa qaybta chromeka ee soo faransa halka saraad ayaad ku qoreysaa bible account bible ayaad ku qoreysaa bible.com ayaad ku qoreysaa kadib searching ayaad dahaysaa kadib searching markaad dhahdid wuxuu ku soo faraya websiteka ama bible account websitekooda ayuu ku soo faraya caadiga sida markuu ku soo furo halkan oo ku qoran tahay number 1 sign up with just an email address and password halkan ayaa taabanaysaa isla markaana iska diiwaangelinaysaa qaybta koowaad nambarka ayaad gelinaysaa nambarka moodulka aad ku isticmaalaysid ayaad gelinaysaa markaad furaha dalka gelisid kadib ama isagaba automatic ahaan u qaadanaya furaha dalka waxaad gelinaysaa lambarka oo keliya lambarka keliya markaad gelisid next ayaad dhahaysaa ama go ayaad dhahaysaa kadib markaas sidaa dhahaysid koodh ayaa kusoo dhacaya koodhkaas ayaad gelinaysaa insha allahu taala waa kan noo soo dhacay hadduu noo soo dhacay insha allah koobi ayaan soo dhahaynaa koobi marka soo dhahno waa gelinaynaa insha allah saa nagu soo dhaco waxaweye 33 8 4 3 3 4 8 marka lambarka ayaan gelinna hadar uu noo soo dhacay 33 8 4 8 hadar waa inoo soo dhacay kadib waynu gelinay haddaba wuxuu ku soo furayaa khaanadan ayuu ku soo furayaa waxka ugu sareysa email ayaad gelinaysaa waxaan iska qorinaa waa dir suxuufi suxuufi maxamed ayaa iska qoraya maxamed صحفي محمد يسكي أغريا جين مايو جيميل دوت كوم كندا هساس بصور دافع يا كديب مقعانا حسكي أغريا حمد بيسكي أغر حقانا حسكي أغر تصحفي xafiis gaar akana password keed gelinaysaa laakiin password kuna adka password adag noqda waxaan gelinayaa waa jeeda uu qaatay password adag oo far badan ayaan gelinay markuu saa u qaato waxaad dhahaysaa nagistayaad dhahaysaa shala wareegaya kadib markuu sidan inoo soo saaraya kadib sidan markuu inoogu soo saaro
أدرسك حسجلنا ودون محمد موجة بس كده هبنا هرجيس بس كده سيد كامريشن كقول كان وغوي قلب بس كده بوستل كان النوم نهين سومالي بوستل ملها بس كده في الساعة سجنا هل كان وقت قد على شهد جلسة لكن وقت قد على شهد وين نوضي وقت شن يتوم كوين هذا halkana waa tirada waan aqbalay codsigan waa agreeyna tirada tenas magistrada wadii cheeda der weyno samaystay be bolkeen weyno samaysan yahay get start ayaan dhahnaa credit card iyo waxaas muddooyin sida adiga hadii aad gelisid markaad la dadleedo waad gelinaysaa insha Allah masaadir uu ku sameysan yahay waxaagu oo waad isticmaali kartaa wakaas gebi ahaanba halkaas credit card-kaaga ama kaarka aad ku sii hesho bangiga sida wax ayaad gashanaysaa halkaas insha Allah saas ayaad ku samaysan kartaa kaarka iyo waxaas aad dadleedo gashan kartaa haddii kalena online ayaad wax uga iibsan kartaa oo darbeebalkeeni waa inoo samaysan yahay waa kan xaggana kontiga hadda tagno waa kaas maxamed saxufi dhammaan waa kuwa macluumaadkan kusoo qornay waa inoo samaysan yahay girirkaariga waxyaabaha kale marka laad ku xidhan kartaa baymantigaaga notificationkaaga wax kusoo dhacay lacagahaaga dhammaan halkana kala socon kartaa waxaagii dhan waa ku dhammaystiran yihiin taasaad u samayn kartaa hawsha yar wax adag maaha basoodhadii macluumaadkaaga dhan halkan aad ka maamuli kartaa halkan ka xidhi kartaa dhammaan halkan samariga oo lacagtaada active ka shaqeyntaada sendi payment waxaa dirtay ugu dambeeyey dhammaan halkan aad ka maamuli kartaa waa kaas saas yara hawsha yara ee samaysan kartaa fadlan muuqaalka yeeshe like share commenti share wax walbana la wadaag mahadsanid tagiyo.